سياسيين تدنقا عراقو ايليهين ديگان كودا وبربورين اياها ايا وحا هرسيدو اصلابان احمد عيسي حقلتو سيو يو قدوميها ديباد ميركا ايها عبد الرسا خليف احمد سليمان احمد عيسى حق التوسيه ومدوين كيو قدن بيسي كدح موغضي سياسة ده سومالي لان ايام مركة لكو صونغضي ورباهنته إساقو أرد الليلة كالدوان هودا أمريي مدحوينها سومالي لان مدحوينها سومالي يو الدكتور إسو أدنى آذن وحاو انتا سكو دارين عيدا مدى سومالي لان غلب كسيدا يقصو غان قبل كسولا يددك ديگان كو أوودس كغساري دونا baahinta inna waxa ay ku falaqaynaynaa saddex qodob oo ku aadan siyaasiyinta bariga Soomaaliya Soomaaliland Saleeban Xagle Toosiye oo ahaa gudoomiye urur siyaasadeed gudaha Soomaaliland ayaa xilkaasi iskaga tagay isagoo u sababaynaya gobolkiisa oo ay doonayeen inay heshiis kula galaan deegaanka kale si ay door siyaasadeed uga helaan Soomaaliya ama Puntland arintani oo fududaan weeyday Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye ayaa markale waxa uu ku soo noqday warbaahinta waxana uu dhaliilay kala duwan u kala diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Dr. Isu Adna Aadan Ismaaciil Mr. Saleeban ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhagaha ka furaysto dhawaaqa ka imanaya dadka reer Sool isagoo hadalkiisa ku soo gaabsaday dadka reer Soomaaliland waa inay miiska wada hadalka isugu yimaadaan oo ku dhameeyaan wixii ay kala tabanayaan hadalkan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku keenay niyad jab weyn siyaasiyintii doonayay in albaab siyaasadeed uga furmo wadanka Soomaaliya waxana uu hanjabaad hawada u soo mariyay ciidamada qaranka Soomaaliland iyo madaxweynaha kaasi oo uu sheegay in awood looga saari doono magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool Saleeban Xagle Toosiye oo meeshii uu shalay ku qanacsanaa ee siyaasadeeda tartanka iyo sida oo kale loolanka ugu jiray ka soo horjeestay ayay barmadow iyo nuqsaan ku noqon doontaa siyaasadiisa. Waa qodobka koowaad ee dhammaan siyaasiyiinta gobolka Sool oo ku midaysan in albaab siyaasadeed oo kale u furmo waqtigan xaadirka ah hortaagan. Dadka gobolka Sool degan ee rayidka ah waqtigan xaadirka ah qalalaasuhu u soo gaarsiiyay waxyeelada weyn dan uma aha in lagu gaaro dan siyaasadeed. Iyadoo ay waqtigan xaadirka ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Laascaanood ama sedaha dabadiisa ka maamulaya ujeedkoodu yahay in albaab siyaasadeed uga furmo wadanka Soomaaliya ama maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. ugu dambeyn Soomaaliland 10 siyaasadeed ayay ka baratay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qalalaasihii laga aloosay sanadkii hore dhamaadkiisii waxana ka jadeer wacday dhammaan siyaasiyiintii aan xilka hayn ee waqtigan xaadirka ah ka tirsanayn xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tanna waxa keenaysa iyaga oo qabna raadisa oo aan qadiyadda Soomaaliland nimadu ka dhabahayn ayay gudaha Soomaaliland yimaadaan sidaasina waxa ay kaga mid noqdaan xukuumadaha markaasi waddanka ka jira hase yeeshee tallaabooyinka iska daba imanaya iyo wajiyada badan ee siyaasiyiinta reer Sool ayaa keenaya in laga fiirsado qof kasta oo ku soo biiraya siyaasadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.